حلبان برقد هوري وكمي ذا حلبان ذا قولها وكيلة ذا سومالي لان ايا قد الشرف كوما موسي حولكا كوبادا عاكتي دولادا هوسي برعو كوغوليستي ترتنك هوريال كهوريال ذا سومالي لان حلبانكا ايا قد الشرف كوما موسي كوحدا دولادا هوسي ايا ذو دبعاها تاريخ ذا وسو هويسي قبل كتوك دير وكو هورينا واحا هالكا سيكا هالي باديبا مسوليين تيكا سوغيب كشي كولان كاني قد الشرف كاها كل جوشي كدب ما تبينو سنمي أو حلبان كم إذا حلبان هذا قلها وكيل هذا اللي قصو دورتي قبل كتقدر وما أنت كم هاموسي كوحدي قادي كوبكا مرك كوبات عيارتيجا وحن بيشوك هيدن بسيد معلمي هي هراء عند ريسيدة إياه على بها سو قرسين شرني جوشي كدب اسمه نارك هرت حنبليو واندي حنبليين يا aan sidoo kale isagana waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa xilibaan Barkhad Maxamed Hore oo noqday xilibaankii ugu horeeyay ee dhalinyarada maamusa oo maanta de isu keenay kooxdiina inuu hambalyeeyo gartay xilibaanka waan uga mahadcelinaynaa xilibaa waad mahadsan tahay waxaad qaadatay kaalin muhiim ah inaad kooxdi maamusto aan xilibanada kale golaha baarlamaanka yana waxaanu u soo jeedinaynaa in kooxda iyo la dhiri galiyo aan sidoo kale maadaama ciyaartigu tagayaan gobolkii Togdheer gaar ahaan magaalada Burco fariintaan u diraya waxa weeyaan in inamadaasi fiican baritoole oo gobanimo leh oo xadaarad leh oo nabadgelyo leh aynu u soo dhaweyno una maamusno haday ganacsato tahay haddii madax tahay haddii mijo tahay qof waliba roolka uu leeyahay waa inuu baritoola qaataa oo inamada u soo dhaweeyaa oo waxa ay mudan yihiin aynu u muujinaa inamada oo aan farxad mooyee aanay wax murugo arkin xalay toola waxaan arkay in kooxdu ay ka carootay wixii ay bixinayeen biladii ay bixinayeen xiriirka kubadda cagta waxay ku ilaabaan bay reer Burcaydi sameeyeen insha Allah ta'ala ha warwarina qada sharaftan uu ku caysuumay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka Togdheer xildhibaan Barkhad Maxamed Hore xildhibaankaasi gaaro waan ugu mahadcelinayaa waxaan leeyahay xildhibaan waad mahadsantay waa waajibaadkaagii waa la shukri cala waajib maadaama gobolkii laga doortay aad xildhibaanada codadka ugu badan kaga soo baxay ka mid ah ayadoo 6000 qof ku doorteen inaad nasiib u yeelato inaad kooxda xildhibaankii u horeeyay caysuumaytay waa nasiib wanaag waan ku mahadsantahay tanu diriya wax weeyaan kooxdaasi waa dhalinyaro waqti badan bay bixiyeen juhdi badan bay bixiyeen samcad badan oo gobolka ka dhineyd bay soo celiyeen dadaal badan way geeyeen ilaahayna uu ku asturay wax loo baahan yahay mar haday guuleysteen qofku markuu guuleysto oo taageerada inta leeg iyo farxadda inta leeg loo muujiyo wax weyn buu filaya ganacsatada reer Burco iyo siyaasiyiinteeda iyo dadka waaweyn ee leedka ay gobolka u dhashay waxaan halka fariin uga dirayaa sida ay ugu farxeen samcadaasi ay dhamaantood guusha ugu dabaaldegeen in ay inamada abaalmarinteedii loo sameeyo oo tirada kooxdaasi ka koobantay iyo maamulkeeda iyo isuduwahaba wax mudan oo bilad dhaafsiisan iyo in la soo dhaweeyo waa bini aadan nolol bay leeyihiin duruuf bay ku nool yihiin waqti badan bay imaka maanta oo kaliya 3 maalmood bay gobolkan saaxil joogeen waxa laga yaabaa inay qaar shaqaale yihiin oo shaqooyinkoodii ka fasax qaateen waxa laga yaabaa qaar inaanay camalba qaban waxa laga yaabaa in qaar abayaal ku jiraan waxay u baahan yihiin wixii ay u qalmayeen ama u mudnaa in la siiyo fariinta waxaan u dirayaa ganacsatada reer Burco iyo dadka reer Burco ee muddo karka ama qolada xiriirka kubadda cagta waxaan leeyahay tii waxaan ciyaarinay champion buu ahaayo championkana liiga dalka laguma bixiyaan ugu hadaan qaldanay in kubadda waan daawadaa hadii xidigii Soomaaliland la bixiyay oo kooxda la yiri qof liiga soo ciyaaray baa la siiyay waa xidiga championka in gaar loo maamuso oo inamadii kooxda ugu fiicnaa ee shanta ciyaaroodba sida gaarka uga muuqday lagu maamuso xidirka kubadda halka waxaan leeyahay tabasho badan baan hadaan nay reer Burcayo kooxdaba idin ka tirsanaynaa baldub isagu noqda laakiin anaga abaalgudkeedii siinayno kooxda waan weydiinaynaa qofka ay ugu talagaleen ama ay filayeen inuu xidiga ku guuleysto anaga abaalmarin gaar ah siinayn ku hadlaya afkii kooxda inaan mahadcelin aan uga mahadceliyo xildhibaanka iyo inta kale inala joogtaba casuumadda ay maanta nagu maamusay xildhibaanku inaan uga mahadceliyo uunbaan
وسوي استعجي حلا يا حلبان عادي عاد بدو ما حسن تاي رنتي حلبان كي يجوا الرئيس ده هالكن لقى شعري ده اللي يرى ده كوب كا سوق عادي نجوا الرئي مع موسى أيات هاي لها كراميو وأنا نكاجي ما حد علينا أولا ندي وما هنقوي ما هنقوي لا يكدي وحنو ما أنت هالكن أنو لين هواد ما حسن تاي حلبان برقد محمد الرئي وها حلبان كصوب حي ولا برلمان كا قبل كتقدر حنا نحل بنادي أتبعوا ما سنت أي قرشة ذا عاد قرشة دلني يرى ذا دي قبل كيما إيه قبلك دبسوا على شيء أتكم مع مستيق الله شرف توم حنا نهاي أتبعوا ما سنت حل بان وحنا نغطي حل بان كسو مري حل بنادي كسو بعي قبل كتقدر أقول كا إيه كورين تا يدو أنا إذن كوي من إذن أنا وحبكو ويدين أدو عاد قرشة ذا هذا استيلي نمضي أنت فرحته هذا كله غيبسه هذا يا هذا بدو ما سنتم أنا كله إنها حلبان إن شاء الله تعالى حلبان هذه كلا قبل كصب حينا وحنو الله إنها هي خد ضيدا حلبان مرقد خد ضيدا وعكسته أو ده إلا بلا بعدهم باب بلا وده مرقد باح حلبان هذا ونو بلا بخد ضيدا سيدا ومرقدهم مع مسيدين كنا إن شاء الله ورتشينينا إن هذا إن هذا يدون كنا تي هذا بان يدو كم هذا نغيا kooxda ku ciyaareysay magaca dawladda hoose ee burco in la idin mahadnaqa waxaan isleeyahay saacadan lagu jiray iyo horaba aad bay mudan tahay way waxa gaadheen wax taariikh ku ah horyaalada ciyaaraha horyaalada Soomaaliland waxa gaadheen oo guushinani I can't say in a sock is so. Am I debudisto? Kapki gobal katogder. Why muchi say? Timi gobal katogder laha. Why muchi say? Why if Timi say? Would the ala hiden? Rer togder. And will get the alehid. Host behind. Gushamanta garden. waxay saldhig u aha waxa weey oo midnimada iyo walaalnimada dhexdiina uun anta waxa suugteen ina mid tihiin idinkoo mid waxa heesheen in shacabigii reer Soomaaliland intii si ugu badnayd taageero waxa heesheen xamaasadii gobol heelati ugu badnaaba heesheen intaasiba waxay ku timiyeen waa midnimada dhexdiina Soomaa iyo walaalnimadii ala haydeen oo soo cishteen halkaas inuu ka haynayna hadii Ilaahay yiraahdo sanadada dambana haday tan tahay horyaalada inuu haysan doono insha Allah iyo haday tahay tii goboladaba halkaas ay ka iman doonta waxa saldhig u noqon doona waxa maanta halka saaxil ka sameeyeen aanu rajaynayna wax kasto oo de lagu ciyaaraba meelo badan baa weyn haysanay oo burco way lahaydee inaynu kubadaha la ciyaarayay haday tahay fooli haday tahay athleticska inaynu burco soo cishato inta marka laga tago waxan ugu baaqaya dhamaan cid kasto oo burco ka soo jeeda oo gurbajoog ha noqoto ganacsadii la sheegay ha noqoto masuuliyiin ha noqoto waxan leeyahay war nimankaasi wax inaga mudan yihiin aynu ku maamuusno nin kasta ku maamuuso waliba qodob qurbajoog gaaban leey waxa maasadooda aad u sareeyso qolada kooxda degmada burco ku ciyaareysay aad u garab istaaga wax badan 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 oo kooxu u baahan tahay in laga taageero ay u baahan yihiin way guuleysteen laakiin guusha waxaan ku adkeyn karayna inaga oo baahidooda ay qabaan ku ilaalinna warkii siiro xamaasada dunidu nin baan arkay maalmood maxkamad ka hadlay oo shumuur la yiraayo isay dunidu dhan ugu istaagtay wadi kaarkay war maanta wax lay fursadii shumuuriyo kale ino taala qoladeena reeb ruce nimanka hal garab istaago oo hal qiimeeyo hal maamuso وفي أبليكيشن عصري أو كا قبطي رأي هذه إذا ثمانية ذات سيدة ساد
سهل افسي بلاس حوالات تاج بنجيغا اي ادي جسغاسين تا او كو سورت غرينا اينا سوماليا قيمه جو كو سوبل كرتيد وافي اب كلا سودك اب ستوركا ام بلاي ستوركا وافي اسكو خرها قرن جوكتا يقلب جوكتا.